علي خليف كلين ayaa u muuqday inuu dib u soo ceshaday maamulkii qaadtumo kadib markii maamulka Soomaaliland ay uga baxeen balanqaadyadii heshiisyadii hore ee wada galeen inta badan siyaasiyiintu waxay isticmaalaan halkudhiyo iyo waliba hal qabsiyo siyaasadeed oo hal qabsiyadaasi ujeedadoodu tahay in ay jiraan qaab bulshada ay intooda badan uga helaan hadafkooda ay doonayaan isla markaasina ay ku taageeri karayaan علي خلف كلل او اسياسي اقونيهان ركعدا waxa uu leeyahay astaamo ay adag tahay in laga helo qof kasta astaamahaas waxa ka mid ah aqoonyahan siyaasi dhaqan yaqaan aftaan ah isla markaasina uu adkaysi badan xaaladaha duruufaha jira waa nin ku dhiraada oo dadaal badan isla markaasina jecel in hadafkiisa siyaasadeed uu ka gungaaro waa maqoosta siyaasadeed oo inta badan khilaafaad joogta la kulma waa nin ka argoosta isla markaasina argoos ku sameeya siyaasinta ka aragtiyo duwan iyo waliba kuwa ay iska soo horjeedaan Dr. Cali Khalif astaamihiisa tognaanta badan inta badan dhanka siyaasadda kama midho gaaro waana inta badan ku guuldareysa Cali Khalif oo adeegsada halqabsiyo siyaasadeed iyo waliba halqabsiyo u gaar ah oo isbeddelka fikradda bulshada uu doonayo inuu ku soo jeesto waxaana soo qaadanaynaa laba halqabsi oo siyaasadeed oo inta badan waqtiyada dambe uu isticmaalayay bartamihii 2019kii ayaa waxa uu galay deegaanadu ka soo jeedo oo ka bilaabay abaabul siyaasadeed oo laga baxay Khaatuma State si abaabulkaas bulshada dhexdeeda uga tisqaado waxa uu darsay bulshada abaabulaya iyo waliba qaabka fikirkooda waxaana u soo baxay waxa ugu weyn ee ahayd in la abaabuli karo inay tahay in laga horgeeyo Soomaaliland oo dadkaasi u arkaan in deegaanadooda xoog ay ku qabsaday kana talinayso Cali Khalif oo isaga caqabadaha ugu waaweyn ee xilligaasi haystay aysan ahayn Soomaaliland waxa ahayd Puntland waxaasi adkaatay in dadka lagu yiraahdo cadawgeena koowaad waa Puntland Galeer waxa uu adeegsaday khubaradiisa siyaasadeed iyo waliba tan aqooneed waxaana u soo baxday inuu ku abaabuli karo isbeddelka deegaanadaas uu ka soo jeedo in uu ku kacsanayo isla markaasina uu ku abaabulo in dagaal ay kala hortagaan Soomaaliland iyo Puntland taas oo ahayd oraahda labada maamul ee dhinacyada iniga xiga nuxurka galeed waxa uu ahaa in dadka laga dhaadhiciyo cadawga haysta ee Soomaaliland oo isla markaasina laga xoreyn karo ayna ahayd Soomaaliland iskama xoreyn karno ilaa aynu isku furfurno kan labada dhinac inaga xiga ee inaan haysta ee gacmaha ina haya oo ahayd Puntland oo markaasi dagaal siyaasadeed oo xoogan uu kula jiray fikraddaasi si fiican buu u hirgeliyay galeed waxa uuna dhulbacantay badintiisa ka dhaadhiciyay in cadawgooda koobaad yahay Puntland nasiib xumo ama nasiib darro waqtiga lagu jiray turfaha Soomaaliya ka jira awadeed ma suurto gelin inuu galeed inuu dhulbahanta oo mideysan uu la tago Soomaaliland galeed markuu xaqiiqsaday inaan labada korneyl ee Hargeysa jooga ee ka tirsanaa SNMDR oo ahayn inay dhageystaan heshiisadii lagu soo xiligeliyay dhagaha ay ka furaysteen waxa uu galeed qaatumadiisii ka bilaabay Soomaaliland tabliiqa siyaasadda halqabsiga uu ahayd waxay noqotay Soomaaliland la wada leeyahay oraahdan waxay dhimbiil ku ahayd isla markaasina ay ku noqotay labada korneyl ee maamula Soomaaliland waa arinta ugu weyn ee maanta walwalka ku haysa labadaasi korneyl colaadii ciil afoon jabhada caara iyo waliba cadoonka colaadaha awdal waa waxyaabaha ugu badan ee Muuse Bihi Cabdi maanta kaga walwalsan yahay walaac badan oo Soomaaliland ka jirta kaasoo ay adeegsanayaan Soomaaliland la wada leeyahay qofkii qandaraas waaye iyo qof kasta oo wax saluuga hadalkiisa wuxuu ku bilaabayaa gundhiga noqoshada Soomaaliland la wada leeyahay inkastoo sinaan la'aanta awoodda iyo dhaqaaluhu waligeed baa laga caban jiray Soomaaliland waxaa laga caban jiray cadaalad darro kooban laakiin waxaa cusub in xilligan ay soo baxayso cadaalad darradii ugu weynayd ee Soomaaliland ka jirta Cali Khalif Galeed ayaa u muuqda inuu hadda maamulkiisa qaatumo dib ugu laabanayo kadib markii uu xaflad ka qayb galay xisbiga wadani uu lahaa taasi oo xisbiga wadani ay ugu qoreen madaxweynaha qaatumo state waxayna taasi ka dhexdhalisay maamulka Soomaaliland iyo waliba Muuse Bihi Cabdi in ay dhanbeel ku noqdo in wali Cali Khalif uu adeegsanayo oraahdiisa ah Khaatuma State